wasaaradda isgaarsiinta boostada iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeysay wejiga koowaad ee xeerka isgaarsiinta Jubbaland, kaasoo ay u soo bandhigtay shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Xeerkan ayaa waxaa wadatashigiisa u socday muddo ku dhan 4 maalin ah, iyadoo ay iska kaashanayeen wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiineed, wejigiisa koowaadna uu soo itilaaday maanta. Gabagabada wejiga koowaad ee xeerka isgaarsiinta Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta boostada iyo tiknoolajiyadda Jubbaland, mas-uuliyiinka kala socday shirkadaha isgaarsiineed. Ujeedka xeerkan ayaa ah in la helo nidaam kala hago isgaarsiinta iyo habraacyo lagu maareeyo adeega isgaarsiineed. Cabdiweli Ciisudiin Xaaji, oo wakiil ka ah mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan xeerkan, sidoo kale xusay sida looga talageliyay xeerka isgaarsiinta ay tahay mid wanaagsan. Anigoo wakiil ka ah shirkadaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda shirkan wakiil oga, waxaan aad ugu faraxsanahay sida ay wasaaradda nala wadaagtay draftigii koowaad ee diyaarinta xeerka isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan wixii fikrado ah ee aan hayn inaan la wadaagnay. Waxaan aad ugu rajaweynahay in ay draftiga labaad ay ka muuqan doonto mar walba. Diyaar baan nahay inaan wasaaradda garab istaagno oon la shaqeyno. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta boostada iyo tiknoolajiyadda Jubbaland, mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa sharaxay xeerkan iyo sida uu yahay, wuxuuna xusay in qaybo badan ay ka dhiman yihiin welina aan la gaarin ansixintiisa. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan soo gabagabeyno draftkii koowaad ama nuqulkii koowaad xeerka isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii shaqadiisa ay socotay maalmahan ugu dambeeyey ilaa iyo 4 casho ugu dambeysay baan fadhinay halkan, taas oo aan ka shaqeynaynay in shirkadihii isgaarsiinta iyo wasaaradda ay mataqaanay falanqeeyaan xeerkii isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda ayaa xeerka soo barbowsal garaysay, kadibna waxaan usoo bandhignay shirkadaha isgaarsiinta. Waana laga baaraandegay in badan qodobo badan oo ku jira, wax fara badan baa discussion badan baa laga sameeyey. Waxaan rajaynaa draftkii ugu dambeeyey ma ahan, waxaa sii dhiman qaybo badan oo ka mid ah discussionka. Waan rajaynayna inaan ka soo qayb gelino dhammaan ururada bulshada rayidka ah iyo dad kale oo expert ah oo aqoonyahanna ah oo isgaarsiinta ku takhasusay, iyo looyaro intaba way u dhiman yihiin. Waxaan sidoo kale marin doonaa wasaaradda cadaaladda oo iyadoo lafteeda review-ga qayb ka ah. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan wax asad ah, hanti ah, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ay leeyihiin. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.